بسم الله الرحمن الرحيم هلكن وانو خرك وررك كوسو دواادا ورفلنغان وربخين يا دعدوين انو باهينا وحيابا دابد دونتا وحا كاميد نو غون دونا عفيس كانت دورك غود غرانكا ايا او غودبيا عفيس خيرلاليا غود غرانكا ميد كاميدا كيسس مسوق ماسوق اي وجهيسه سفارات كاميدا سفارادها سوماليا وربخين ايا كوسو غودبن دونا هدو لا ورالو كنقدو شعبكي اوغو بدنا ايا كبركعي غوبلكا مودوك خيلي كوركاس الشباب ومركاسي وحيلين خوغن او كوهايو قيبا دعا dadka rayidka ah ee ku dul nool ururkaasi sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa graaf xugan oo soo kala dhexgalay xubnaha ururkaasi barnaamijkan ayaa ku falanqayn doonaa haddii lagu raalo ka noqdo daawadayaal saaxiibayaal ay maaminnaad leeg resoshir greso allah wada ta saaxiibada qayb toosan aragtidaada waxay kula tahay nagu cabirta daawade kala kulan waxaan wanaagsan ayaan hawl idin kale nahay daawadayaal saaxiibayaal xafiiska antidorka guud ee dalka ayaa waxa uu markaasi soo saaray bayaan uu markaasii u gudbiyay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka xafiiskaasi ayaana u gudbiyay warbixin baariseed fatash ah forensic audit report oo xafiiska antidorka guud uu ku sameeyay safaaradda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee ku taala magaalada Masqat ee sanad markaasii saldanada Cumaan wargadan kasoo baxday xafiiska markaasii antidorka guud ee qaranka ayaa waxa uu markaasii u gudbiyay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka warbixin baariseedkaasi fatashka ah ee laga markaasii gudbiyay safaaradda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee ku taala magaalada Masqat ee saldanada Cumaan antidoraha guud ee qaranka ayaa baaristan fatashka ah ee ku saabsan safaaradda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee saldanada Cumaan waxa uu soo bilaabay sanadii 2022kii isagoo wada shaqayn wanaagsan oo ku saabsan baaritaanka ka helaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya warbixin baariseedkan fatashka ah ee xafiiska antidhowruhu ku wareejiyay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa muujisay in safaaradda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ku taala magaalada Masqat ee saldanada Cumaan ay ka dhaxdhaceen intii u dhaxeysay 2019kii bishii koowaad kowdeeda ilaa 2023kii bishii 22aad kowdeeda faldambiyadii ay ka mid yihiin koow musuq maasuq labo ku takrifal awoodeed saddex been abuur dokumenti afar lunsashada daqli hab raac qaldan loo ururiyey shan matalaad iyo xil been abuur ah lix xaraash hantida safaaradda toddobo halis markaasi saameysay sumcadda magaca iyo sharafka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed siddeed heshiise sharci darro ah oo safiirku ku galay magaca dowladda isla markaana horseeday lunsashada daqli hanti maguurta oo dowladdu leedahay sagaal lunso iyo lix si lagu sameeyay gaadiid deeq ah oo saldanada Cumaan ugu deeqday dowladda Soomaaliya baaxadda baarista fatashka ah audit scope ee xafiiska antidorka uu sameeyay safaaradda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee saldanada Cumaan ayaa daboolaysay intii u dhaxeysay 2019kii bishii koowaad kowdeeda ilaa 2023kii bishii 22aad sanadkii kowdeeda waxaana ku lug leh dad isugu jira madax iyo shaqaale dawladeed oo ka tirsanaa safaaradda ama xiriir wada shaqeyneed oo sharci darro ah uu ka dhaxeeyay hufnaanta hay'adaha dawladda iyo hubinta si markaasi wanaagsan in si wanaagsan loo isticmaalay lacagta iyo awoodda maamulka ee hay'adda dawladdu waayo markaasi horseedayaan dhigashada dhismaha horumarka kalsoonida dhammaan hay'adaha dawladda warmurtideedkan ama markaasi fatashkan ayaa waxa uu markaasi imaanaya xilli uu si weyn markaasi u taagan yahay arrimaha la xiriira qoraallo iyo dhacdooyin dhowr ah oo kulsi horeysay soo saareen oo kiisaskoodu iminka ay markaasi taagan yihiin gudaha dalka halka kuwana la soo gabagabeeyay tani imaatankii guutaale oo antidorka guud ee dalka ah waxa markaasi dawladdu ay markaasi u bareedhay in ay si toos ah u abaarto xafiisyo waaweyn xilli markaasi dawladdii ka horeysay dawladdan ay markaasi inta badan aysan qaadi jirin ama aysan ku dhiiri jirin in ay gasho xafiisyo waaweyn antidora guud ee markaasi dhawaangalka ah ayaa la warinayaa in tallaabooyinkaasi uu qaadayo si kasta oo ay xaaladda noqoto daawadayaal saaxiibayaal gestikala deynagna gobolkaasi mudug ee dhaca Soomaaliya
وعلى شيء إن شعبك يقول بدنا يكبر كعن أورو كاسي أما قبل كاسي مدوك يكبر كعن ورك نجس وقاري قبل كمدوك يا شيء إن شعبك يقول بدنا مال ميل صعد عفا يكبر كعن كونفرت قبل كاسو يقولي كسعودانه والقلا كنا كحد عصير مليشية ده إلا ينكبر سدح كنه قويس أيال سووري إن أي كسو بحن أما كسو بركعن دجانا ذي دوان دبو كبسدين حقا قال الشباب قبل كمدوك مركاسي كسوكان مقالوين كلا قصوا بركعية وحكم دا بعد ويني حين لبي عاد يا عمارة هالكاسو يدبو لو ريكتي كوحدة مركي يكسو بحين عيدة مدى دولة دا فدرال كي سماليا شعبكو ايا قارين مقالوين اي كمدهين قال كعيو مرجع لي وسل يبا جيلا يقا او هالكاسي كبلاباين للعصب ما دام يكسو اتكاتي تيهوري qoysaska barakacayay ayaa markaas isugu jiray caruur haween iyo dad daahba kuwaas oo aad u nugul waxaanu lagu soo dhaweeyay deegaanada ay markaas ta gaareen galmudug oo kaashanaysa hay'adaha samafalka ayaa dadkaasi u sameeyay gurmad waxaana ay markaas sheegaysa inay ahaayeen qoysas xoolo dhagata ah oo dhibaato loo geystay sidoo kale waxa qoysaskan ku jira xaasas laga dhintay lixdi bilood ee la soo dhaafay sabab la xiriira howlgaladii ciidan ee dhulkaasi lagu xoreeyay sida ay markaasii shaaca ka gaaday gudida qaxootiga iyo barakacyaasha galmudug oo warbixin soo saaray gobolada dhexe ayaa waxa markaasii mudan ama muddo markaasii ka badan sanad ka socda howlgalo culus oo iska kaashanayaan ciidamada dawladda iyo kuwa dadka deegaanka si looga ciribtiro ururkaasi al-shabaab waxaa la warinayaa in shabaabku ku dhagan qaybo dhac gobolkaasi iyagu markaasii iminku ay wajahayaan xaaladda diidmaha u dhaxdooda ah waxa la warinayaa in qilaafi uu soo kala dhexgalay xubnaha ururkaasi qilaafadaasi oo iyagu markaasi iminku gaaray xaalad ama markaasi heerkii ugu cuslaa waxaa la sheegayaa in si gaas ah xaaladaha qilaafku ka dhex taagan yahay ururkaasi uu markaasi ka jiro magaalada xarar dheere ama weerarkii xarar dheere ee dhowaan markaasi dhacay waxaa la warinayaa in markaasi ay ka jirto isku dhacyo dhexdood ah sidoo kalena gacan ka hadal uu markaasi ka dhex qarxay ururkaasi si kastaba xaaladda noqoto dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulsi horaysa gaaday weerar lagu dhagaajinayo dirirta ka dhanka ururkaasi tan iyo maantakii dawladdii madaxweyne Xaashiq Maxamuud waxa si weyn kulkaas u bilowday dirirta ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab isagoo madaxweynaha sidoo kale madaxweynaha abaabulay dhaqdhaqaaq iyo dagaalka ka dhanka ururkaasi isagoo u dhigay saddex jiho dagaal xagga fikirka ah dagaal xagga dhaqalaha ah iyo dagaal markaasi xagga militariga ah ama markaasi wajiga waji la isku wajahayo si kastaa oo xaaladda noqoto daawad yar saaxiibayaal dhammaan dhacdooyinkaasi ayaa noqday markaasi kuwa dawladda ku furato degmo iyo deegaano iyo degmooyin dhowr ah iyo gobolaba waxaana sidoo kale si weyn lagu xasuusaa in degmooyinkaasi ay ka mid ahaayeen ama markaasi kuwa ku yaala shabeelada dhexe sida Aadan Yabaal iyo degmooyin kale oo dhowr ah hiiraan degmo dhacda ama degmooyin dhaca ayaa sidoo kale ka mid ahaa goobii laga qabsaday ururkaasi Al-Shabaab halka weli laba degmooyin oo qura ay markaas haystaan si kasta oo ay xaaladda noqoto daawad waa gobolkaasi Galgaduud ee ay laba degmo markaas ka haystaan iyaga oo markaas goobaha ugu badan ee dagaalka ururkaasi uu ku wajaho ay qayb ka yihiin gobolkaasi Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya si kasta oo xaaladda noqoto qaybii ugu dambeeyay ayaan soo gaarnay daawadayaal saaxiibayaal waxaanu ka codsanaynaa inaad leegareyso shir gareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada qaybta hoose aragtidaada iyo waxa ay kula tahay nagu cabirto si kasta oo xaaladda noqoto inta barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono daawade saaxiib waxaan ku dhaafnaa waan kaga tagnaa sida ay nabadiin amaana Allah fadlan ahil maamin daawade walle inaad markaasi noo la gareysa barnaamijkan laagtu waxay naga saacideysaa in saaxiibo badan ay gaaraan ama ay arkaan sidoo kale shirgareey oo sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada adigoo markaasi u sii daraya dadyo kale qaybtoodse faallo iyo wax ay kula tahayna nagu reeb daawada oo kuma soo taala socoshada barnaamijkan nabadiino saaxiibyaal baaqi si hada uu sii jooga waxaan idin soo wadnaa warar falanqeyn urbixin iyo dhacdooyin aynu baahna daawada saaxiib.